aaday xaaladda uga cakiran tahay dadkii wuxuu cunow rabaa. abaartu keliya saameyn kuma yeelan dhaqaalihii dalka ka soo geli jiray maamulada qaar. meelaha xilligan abaartu sida zaa'idka u saamaysay waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. deegaanada qaar ayaa laga barakacay, halka kuwa kale ay qarka u saaran yihiin in dadkii ku noolaa ay ka soo barakacaan. dadka qaar ayaa iska gadaya xoolihii ay lahaayeen si ay ugu badbaadaan noloshooda, balse kuma helaan lacagihii ay doonayeen sababtoo ah abaarta ayaa dadkaasi isku mid ah u wada saamaysay. suuqa ugu weyn gobolka Hiiraan, oo ah kan beledweyne ee dhanka xoolaha ama suuqa xoolaha, ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran kadib markii abaartu ay ku dhufatay guud ahaan gobolka iyo maamul goboleedkaba. dadku saas u cadalinaya lacag la'aantaas haysa, bees xoolo waa tuuran yahay, wax la gadaana ma laha. ariga waa ka ridaa, waa ujeedaa arigii 50 laga daray waaye, 15 hadda 10 gaari mays waa taasa. hoos u dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddan la haysata iyadoo abaar iyo arigi iyo abaale la liita iyo asigiiyo qaymo waayey labadaa isu kaayo qabatay. ma arag hadda aniga lalintayda middaanoo kale sooma mari, lama kulmin annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan maan nahay. $15 la leeyahay, raashinkiina waa qaali. ilaahay idinkiisa ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoolo ku dhaqanka aheyd aaday xaaladda uga cakiran tahay. dadkii wuxuu cunow rabaa xoolo ku noolaa la'ahay. ariga markii lasoo safarsada qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. haddaan dadkii gaajo uu istaagan yahay. qiimaha xoolaha la kala siisan jiray ayaa si aad ah ugu yar marka aad u fiirisid iminkan qiimaha hadda la kala siisto, sida uu sharaxayo mid ka mid ah dalalleyda ka ganacsata suuqaasi. ariga ninkaas kale haddaad idhaa waraa soo rarin, beeca ma joogiyo, walaal waxay gu keeni haddaa idhaahdo waa iska soo raraya. bacdii 10 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayaan ahay qaar. ninkii baawar ka lahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo, keeni wuxuu leeyahay war haygu soo celin. haddana subaxii haddana kama maaratido dadkii tolkaha kule warren alla kuwaala wixii noo qabo. mid 5 maalmood joogay, mid 7 maalmood joogay, mid 6 maalmood joogay, intaasba waa suuqu joogay. axmed wacane, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.